أنا قرحة كبرت هاي أنواع العيش هاي وفو شيء كثير ما غان قرحة كبرت هاي كلي أصوي ده هاي عنك صوتي أبو حاس بين ويا عن لي مركز تاني كقرية لي أنا كقرية ذي أنا كل جنا وي ما بك قرية لها هو ده هاي أبي واي ويتي أبدت كأو فعل كده دجوان فعل وحول دي ما قانه وحول أبار مركان جوي حافظ وحول أنا قرحة كبرت هاي أنا والعيش هاي وفو شيء كثير ما غان قرحة كبرت هاي كلي أصوي ده هاي عنك صوتي أبو حاس بين ويا عن لي مركز تاني مركز توالي صوا وحاس اسكي لالي علي لي اسكي لالي بين ويا بين ويا سامو ده هاي بشي مركان لما يستيان صوبا وف كل وود دراي دو والد كاوي هاي إنا دادو بيتو الشديد على قلب هاي توجه أيوة أيوة حيرني أيوة شغال يا ربع يا ايش شغال اسمه كيري كرتا هاو يا الله شغال قلت الشديد على ربع يا ربع يا انا واي يقول استا ابارا كسري تي مركي دم واك اقبل مركي انك اقبل تتكل واجران ودا يمشي لكن تتكل هي يمشي مركان سو بخين او حان نقني لح جهد تمجلا لها صوب هذا هذا قوة لها صوب هذا هذا هو إذا لو كنا لوات نيو سد هذا بشي لوات إيه بركوا حنا كأني علبو سياد أو مكتب كقرا هذا أو سعد داس رجع أنكار كي كم ده أو هو يرنيو مركان إيمان أو هون ده برنامج جبلنا ونصوجي oo kamid ay shaqadan macnaa meeshaan hadii aad soo gasho inaad wax sir ah dad kale aadan la wadaagin waalidkaagana inaad ka qariso qofka la wuu diray hadduu waalidkaagu yahay inaad aado midda kale waxay ahayd waxyaabaha ku quseeya inaad ka hayso waxaadan ku quseyn inaad ka aamuso midda kale waxay ahayd markii shaqo ama lagu diro dad arkay dadkaada arkaysa si shaqaynaysiin inaad hore ka aaminin waxaa kaloo ka mid ahaa markii shaqada lagu diray hadday tahay baabuur hadday tahay sun hadday tahay sun iyo baabuur hadday tahay labadaba inaad kala doornayn meeshii lagu diro inaad hore ka aadaa dadka amarkana oo rag umurada ka soo baxan inaad hore ka qaado oo war aadan ka keenin naagtii ay imaatay naagtii markay imaatay waxay keentay tarmuus shaaha iyo biyo ay dawad shaahi ayaa cabay asaasoo kiciyay waa siiyey waa cabnay biyihii cabnay liibaan ayaa aadan uga sheekeeyey intii ay ku sugnaayeen gandarse lana diyaarinayay gaariga uu isku qarxin lahaa sheekooyin khuraafaad ah oo laxan cajiiba la saaray aadanna looga dhaadhicinayo inuu abaaray dariiq wanaagsan waxaana loo soo qaatay tusaalooyin ah rag isaga ka horreeyey oo naftooda haligay liibaana waxa uu yiray fanax wiilka fanax laa ee anaa isla safarnay safarka markaan galnay gaarigii anaka wadna oo wadada socon gaarigii naga halaabay markii gaariga naga halaabay gaari waa ka degnay markaan ka degnay gaari anagoo sameeyay aan iyo gaaji iyo oonaan qabtay gaajidi oonkii markaa anagoo yaaban aa wuxuu yidhi naagaa noo imaatay naagtii ay imaatay naagtii markaa imaatay waxay keentay tarmuus shaaha iyo biyo ay dawad shaahi ayaa cabay asaasoo kiciyay waa siiyey waa cabnay biyihii cabnay naagta marka kadibna meel ay aadi mana qaadanay gaarigii waa noo kacay waa soo baxnay arrintaas macnaha waxyaabaha oo qofkii alle uu jecelyahay la tusiyey kama tahay wey markii wuxuu iga sheekeeyasa waxyaabaha macnaha ninkaas nin fiican u ahay waa cibaado badnaa macnaha waxyaabaha oo alle uu jecelyahay ay kamid tahay yidhi oo raal caashe inuu ilaahay jecelyahay darteedaa lagu tusiyey yidhi intaas sabiid isku qarxay meeshuu ku baxay markii asaan iga sheekeeyey sheekadiisi iyo waxyaabuu noo sheegay waxaa ka mid ah
horta ninkii oo isqarhay wuxuu leeyahay 72 naagood oo horeen. Markii dhowrka dadkaas waxaas in loo tartamo aa la iska rabaa. Marka 72 ilaa 72 ah dadka dhan iska meelaane dadkii ilaahay doorto ah ilaahay. Marka waxaa waaye haddii oo adoo gaariga wato haddii aad isku qorxayso waxaa waaye dadka oo su-aal la-aanta aad kama tahay dad kale su-aalaha la weydiiya ay su-aal la-aanta kama tahay. Ka qariyaa leeyahay ka qaridii aan ku dhiginaa ma uye maba ka qari lahaa. Wuxuu dhahay aabbay waa i weydiiyey aabba dadka oo faalka dhidhiga waa faal wuxuu dhigay ma aqaane wuxuu yidhi abaar markaan joogay xaafadda wuxuu yidhi adan qaraha ku qoran tahay ana waa la ii sheegay qof u sheegtayna ma aqaan qaraha ku qoran tahay keliya asoo idhahay aan kasoo tagay aabbu haas been waaye aan leeyahay markastan. Markasta waa laysoo waxaas iska ilaaliyaa leeyahay iska ilaaliya been waaye saan u dhahay bishii markaan dhammaystay aan soo baxay. Qofka laguu diraay hadduu waalidkaagu yahay inaad aado guutada shaadiyinta waxaa lagaaga baahan yahay majaa iyo waxay wuxuu yidhi niyo shaqaa lagaaga baahan yahay ee shaqadaas ma geli kartaa maxaa waaye aan dhahay shaqada guutada shaadiyinta waxaa lagaaga baahan yahay lagaaga baahan yahay yacni waa igu culustahay abaaraan ka sariitay markii dambe waa ka aqbalay markii aan ka aqbalay dad kalena waa jiraan uu dhahay iima sheegin laakiin dad kale wuxuu yidhi iima sheegin markaan soo baxayn aa waxaa noqonay lix jawhad tamajala lixaa ka soo baxday mudug waa lixaa ka soo baxday hadda dhoweeda 2023 marka waxaana la keenay ceelbuur siyaad oo maktabka qaraahyada oo saacaddaas raggii aan ka arkay ka mid ahay aa wuxuu yidhi niyo markaan imaan aa wuxuun dhahay barnaamijyo badan uu noo soo jeeday oo ka mid ahay shaqadan macnaha meeshaan haddii aad soo gasho inaad wax sir ah dad kale aadan la wadaagin waalidkaagana inaad ka qarayso. Qofka laguu diraay hadduu waalidkaagu yahay inaad aado midda kale waxay ahayd waxyaabaha ku qusay inaad ka hayso waxaadan ku qusayn inaad ka aamusto. Midda kale waxay ahayd markii shaqo ama laguu diro dadaa arkay dadkaada arkaysa sii shaqaynaysiin inaad hore ka aaminin. Waxaa kaloo ka mid ahaa markii shaqada laguu diraay hadday tahay baabuur hadday tahay sun hadday tahay sun iyo baabuur hadday tahay labadaba inaadan kala doornayn meeshii laguu diray waa inaad hore ka aadaa. Dadka amarkana oo ragga umuradaa ka soo baxan inaad hore ka qaado oo war aadan ka keenin naagtii imaatay naagtii markaa imaatay waxay keentay tarmuusii ahaa iyo biyii ayadoo wada shaahi ayaa cabay asaasoo kiciyay waa siiyey waa cabnay biyihii cabnay. Liibaan ayaa aadan uga sheekeeyey intii ay ku sugnaayeen gandarse lana diyaarinayay gaariga uu isku qarxin lahaa sheekooyin khuraafaad ah oo laxan cajiiba la saaray aadanna looga dhaadhicinayo inuu abaaray dariiq wanaagsan waxaana loo soo qaatay tusaalooyin ah rag isaga ka horreeyey oo naftooda haligay. Liibaana wuxuu yidhi fanax wiilka fanaxa ladhahay ee anaa isla safarnay safarka markaan galnay gaarigiiyaa anakoo wadno oo waddada socon gaarigiiyaa naga hallaabiyo markii gaariga naga hallaabay aa gaari waa ka degnay markaan ka degnay gaari anakoo sameyn aanay ugaaji iyo oonaan qabtiyo gaajidii oonkii markaa anakoo yaaban aa wuxuu yidhi naagaa noo imaatay naagtii imaatay naagtii markaa imaatay waxay keentay tarmuusii ahaa iyo biyii ayadoo wada shaahi ayaa cabay asaasoo kiciyay waa siiyey waa cabnay biyihii cabnay naagta marka kadibna meel ay aadimana qaadanay
gari waan oo kacay waa soo baxay arintaas maana waxyaabaha oo qofkii alla uu jecel yahay la tusiyey kama tahay markii wuxuu iga sheekeyasa waxyaabaha maanaha ninkaas nin fiican waay waa cibaado badnaa maanaha waxyaabaha oo alla uu jecel yahay ay kamid tahay yuu yidhi oo raal caashe inuu ilaahay jecel yahay darteedaa lagu tusiyey yuu yidhi intaas sabiidu isku qore meeshuu ku baxay markii asaan iga sheekeeyey sheekadiis iyo waxyaabuu noo sheegay waxaa ka mid ah horta ninkii oo isqarxay wuxuu leeyahay 72 naagood oo horeen markii dhowrka dadkaas waxaas in loo tartamo aa la iska rabaa marka 72 in labadaas ah dadka dhan iska ma helaane dadkii ilaahay doorto ha helaay marka waxaa waay haddii oo adoo gaariga wato haddii aad isku qorxayso waxaa waay dadka oo su'aal la-aantaa aad kamid tahay dad kale su'aalaha la weydiiya ee su'aal la-aantaa kamid tahay